شيخ ياسين محمد آدم فود أو كم دا علماء مجال هذا برع حرونت قبل كتقدر أيام أنت اللي ببوي دو دو بياه وكل دري دجمون كودا مجو يا إيجاد أكو أسايوس أو كيشان قبل قرب تشوج أو تشوج ودن كسعودية وحنا ومجال هذا برع ككل دري لبدا سيبوي دو دو بياه أه وأنا أوم هاد عليه قبلها سيدق دبيها وجود غي دتك أي سامس أي أبارتا كشرت جوده عند جنة الصومال دا أنا كم دا هذا الذي سي أنا جوكو هاللية أفك أورك هذا فوت فونديشن وحنو هلك نقدر ينامان تلعب بويدود وحنو خلدر إنه مقالة إيجاج إيجوبل كسول هي مقالة ودامجو إيجوبل كا سرار labadan booydood ee biyaha waxa ku soo tabarucay oo waxa weeyaan soo ururiyay lacagta waxa weeyaan aan ku iibinay biyahaas hablo muxsiniin ah oo loo yaqaan sayidatul khayr oo ku dhaqan almamlakatul arabiyatu saudiya hablahaas oo waxa weeyaan aan ku dhisnayn ama ururka ay isugu yimaadeen uu ka tagan yahay arin reereed oo waxa weeyaan arinka ay wadaan uu yahay fi sabilillah ummada islaamka ah inay biyaha wada gaarsiiyaan hadba intii wax weyn ay gaarsiin karaan hadba kuwa ugu jilicsan ayagoo ka bilaabaya hadba wixii ay heli karaan ay u soo diraan hablahaas muxsiniinta ee sayidatul khayr la yiraahdo waxa weeyaan arinka inay yihiin hablo dar ilaahay wuxu bixinayo arinkoodu ka tagay arin reer waxa ku cadeynaya sida ay arinkan u bixiyeen ee gobolka sool iyo gobolka saraar uu kala qaybiyeen labada magaalo hablaha waxaan ugu duceynaynaa sadaqada ay la bixeen ee waxa weeyaan biyaha ay ummada islaamka ah ee jilicsan ay xilliga adag u soo direen biyaha waxaan ilaahay uga baryaynaa in sadaqada ay la bixeen ilaahay waa aqbalo labadan booyad maanta burcayaan ka dareynaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaarayaan islaamanta insha Allah taala dadka aanu aastaynayna waa dadka ugu jilicsan ee magaalooyinka degan magaalooyinkana ma degana ee waxay degan yihiin kaamamka waxa weeyaan magaalada hareerahooda kala degan ee maaha dad magaalada gudahooda ku degan waa dad kaan ku jira waa la garanayaa xoolihii hore ay uga soo dhamaadeen biyaha ay cabbi lahaayeen dee waxa weeyaan weydiisanaya dadka ummada islaamka ah ee soomaaliyeed meel kastay dunida kaga dhaqan yihiin ama oo yurub ha joogaan ama amerika ha joogaan ama carabaha ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan waxaa laga codsanayaa inay ummadooda dhugu hayaan oo ay waxay kusoo dari karayaan kusoo daraan ayaan ciga ducaali bukhaari magaalada burco